KNN waa maalinta qamisa taariikhdana ay ku beegan tahay 2 bisha 6aad ee June sanadka 2022 dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacay waxaa kamid ah maanta oo kala sanadkii 1771 boqortooyadii Ruushka waxay dhameystirtay qabashadii jasiiradda Sirmeya maanta oo kale sanadkii 1800 waxaa talaalka furuqa ee ugu horeeyay la geeyay waqooyiga Amerika maanta oo kale sanadkii 1815 Napoleon Bonaparte wuxuu ku dhawaaqay dastuurka xornimada Faransiiska maanta oo kale sanadkii 1875 waxaa markii ugu horeysay telefoon soo bandhigay halabuurihii Alexander Graham Bell maanta oo kale sanadkii 1886 madaxweynihii Mareykanka Grover Cleveland wuxuu guursaday Frances Folsom isagoo noqday madaxweynihii ugu horeeyay oo Mareykan ah oo guursada isagoo ku sugan aqalka cad maanta oo kale sanadkii 1910 Charles Rawls waxa uu sameeyay duulimaadkii ugu horeeyay ee guul ku soo laabashada ah ee dhexmara kanaalka Ingiriiska maanta oo kale sanadkii 2012 madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Xuseen Mubaarak iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Xabiib Al-Adli ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu helay dambi ah in ay dileen dad mudaharaaday intii uu socday kacdoonkii 25kii Janaayo dhamaan gacan yaryaashii wasiirka arrimaha gudaha ayaa dambi lagu waayay waxaana dacwada lagu soo oogay Xuseen Mubaarak ugu dambeena saaxiibyaal maanta oo kala sanadkii 2015 Joseph Blatter ayaa iska casilay xilka madaxtinimo ee FIFA kadib markii uu ku guuleystay xilka cusub ee uu kula tartamayay Amir Ali bin Al-Hussein xubinta maanta oo kale waa inaga intaari KNN.